kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal halkan waa Warsida TV kusoo dhawaada qodobada wararka aan idin hayno kuwada ugu doorka roona waxaa kamid ah hal arin oo fashilinaysa shirka teendada Afisiyoni uga socda madaxda dawladda iyo dawlad goboleedyada mid kamid ah wadamada Yurub oo ciidamadii ugu badnaa u soo diraya Soomaaliya adoo maxay tahay sababta ciidamadaas loo soo dirayo qaramada midoobay oo shaacisay xog ku saabsan weerarkii al-shabaab ay ku qaadeen xabsi ku yaala magaalada Boosaaso baasaboorka Soomaaliya oo qiimihii ugu sareeyay la kala iibsanayo mid kamid ah wadamada ku yaala qaaradda Yurub intii aad maqasheen daawadayaal waa qodobadii ugu doorka roona warka iyaga haatan ku soo dhawaada iyagoo dhameystiran fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe da channelka sidoo kale like saar asxaabtaadana u share gareey fiidiyoga mahadsanid hal arin ayaa lagu soo waramayaa inay fashilinayso shirka teendada Afisiyoni uga soconaya madaxda dawladda iyo dawlad goboleedyada dalka waxaana arintan ay tahay mid la isku mari waayay isla markaana khilaafkeedu cirka isku sii shareerayo xogta la helayo ayaa waxa ay sheegaysaa in khilaafku uu yahay mid ka dhashay arinta gobolada waqooyi sida laga yeelayo xildhibaanada laga soo dooranayo gobolada waqooyi waxaana khilaafka ugu xoogan u dhaxeeya Mahdi Guuleed Qadar oo ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka iyo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi khilaafka ayaana waxa uu yahay mid haatan ka sii daraya waxaana la tilmaamay in uu yahay mid fashilinaya shirka magaalada Muqdisho ka soconaya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu si gooniya ula kulmay gudoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale xubnaha uu hogaaminayo isagoo kala hadlay sidii arintan meel loo dhigi lahaa waxaana uu isku dayay inuu ku qanciyo gudoomiyaha aqalka sare in guddi 5 xubnood uu qaato si arinta gobolada waqooyi meel loo dhigo garabka Cabdi Xaashi ayaana lagu soo waramayaa inay arintaas ka diideen isla markaana uu gudoomiyaha aqalka sare isku dayay in uu shir jaraa'id qabto waana laga baajiyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dadaaladii ugu dambeeyay isaga iyo madaxda dawlad goboleedyada qaar ay wadaan iyagoo dadaaladaas u sameynaya si shirkan uu u fashilmin gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa si aad uga carooday in xubnaha guddiga gobolada waqooyi oo 15 xubnood ka kooban in 5 xubnood oo kaliya laga siiyo halka inta kalena uu qaadanayo ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar Maxamed Xuseen Roble oo isagu shir gudoominaya kulamadii ugu dambeeyay isla markaana garwadeen ka ah shirarka ka soconaya teendada Afisiyoni ee lagu lafagurayo arrimaha doorashooyinka dalka ayaa waxa uu kulamo gooni ah la qaatay madaxweynayaasha dawlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu si aad uga dhax muuqda shirarkii ugu dambeeyay isla markaana mucaarad ku ah dawladda waxaana ay kulamadooda uga wada tashteen sidii arintan lagu xalin lahaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo la hadlay Siciid Cabdullaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ah ayaa waxa kulan ay saacadii la soo dhaafay wada qaateen la sheegay in saddexda dhinac ee Cabdi Xaashi Cabdilaahi Axmed Madoobi Siciid Deni la go'aamiyay in shir jaraa'id oo uu qaban lahaa gudoomiyaha aqalka sare dib loo dhigo kadibna maalinta Talaadada ah arintan si toos ah looga wada hadlo waa markii ugu horeysay oo khilaafka uu cirka isku sii shareero isla markaana ay muuqato in shirka ka soconaya teendada Afisiyoni halkan oo arin oo kaliya ay dib u dhigtay maalintii Isniinta ahaydna la filayay in shirkan la soo gabagabeeyo balse qodobkan la isku fahmi waayay waxaana haatan soo cadaatay in qodobada kale la isku fahmay gaar ahaan arinta ku saabsan gobolka Gedo heshiis laga gaaray laakiin lagu fashilmay in la isku fahmo arinta xildhibaanada gobolada waqooyi sida laga yeelayo Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka ayaa ku dhagan in guddiga aan si siman loo qaybsan karin waxaana la arki doonaa sida uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu uga gudbi doono caqabada ugu adag oo haatan uu wajahayo isla markaana keeni karta in shirka uu fashil ku soo dhamaado shirka teendada Afisiyoni ayaa maanta galaya maalintiisii afraad dood dheer oo shalay toole la galay isla markaana xal loogu raadinayay arintan ayaa guul dareystay iyadoo shirku uu dib u dhacay waxaana mar kale maanta mas'uuliyiintu ay isu hor fadhiisan doonaan iyagoo ka wada hadlaya arinta ugu adag oo ku saabsan arinta xildhibaanada gobolada waqooyi mid ka mid ah wadamada Yurub ayaa ciidamo fara badan u soo diraya gudaha Soomaaliya adoo maxay tahay ujeedka ciidamadan laga leeyahay
warar lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ay saldhig ka samaysan doonaan gudaha Soomaaliya iyadoo tababar xoogan la sheegay in ciidamadan faraha badan ee lasoo dirayo ay siin doonaan ciidamada xoogga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer ee ka soo baxa waddanka Ingiriiska ayaa waxa uu soo xiganayaa ilawareedyo muhiim ah waxaana uu sheegay in ciidamada ay bedeli doonaan ciidamada gaarka ah ee Mareykanka kuwaas oo tababarada siin jiray ciidamada dowladda Soomaaliya. tilaabadan ayaa la tilmaamay in ay timi kadib markii la aas-aasay guutada howlgallada qaaska ah ee ciidamada Ingiriiska oo uu ku dhawaaqay taliyihii hore ee ciidamada cirka General Mark Smith oo hadda madax ka ah ciidamada Ingiriiska. dowladda Ingiriiska talaabadan ay qaaday isla markaana Soomaaliya ay ciidamada gaarka ugu soo dirayso ee faraha badan ayaa la tilmaamay in laga horshaacin doono shirka ay yeelan doonaan madaxda dalalka G7 ee bartamaha bisha soo socota ee June. shirkaas oo ah mid sanadlaha oo Ingiriisku martigelin doono. dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah dalalka Soomaaliya sida weyn uga taageera dhanka ciidanka gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab. ciidamada Soomaaliya iyo kuwa ka howlgala ee Midowga Afrika ay ka caawiyaan dhanka caafimaadka iyo arrimaha howlgallada. qaramada midoobay ayaa shaacisay xog ku saabsan weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xabsi ku yaala magaalada Boosaaso. qaramada midoobay ayaa warbixin cusub ka soo saartay weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay bishii 3aad ee Maaj ku qaadeen xabsi ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. qaramada midoobay ayaa xog daahsoon ka soo saartay waxaana ay shaaca ka qaaday xog rasmi ah oo ku saabsan weerarkaas oo ay sheegtay inuu ahaa mid uu heerkiisu aad u sareeyay oo ay soo abaabuleen dagaalamayaasha Al-Shabaab. warbixinta qaramada midoobay ay soo saartay ayaa waxa lagu sheegay in weerarkii Al-Shabaab ay ku daysay ilaa 337 maxaabiis ah oo 140 ka mid ah ay u xirnaayeen dambiyo la xiriiro argagixisanimo iyadoo sidoo kale warbixinta lagu tilmaamay in 10 ka mid ahna ay dumar ahaayeen maxaabiistaasi Al-Shabaab ay sii daayeen. warbixinta ka soo baxday qaramada midoobay ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in weerarka lagu dilay 7 askari oo ka mid ahaa ciidamada ammaanka Puntland isla markaana uu ku jiro taliyihii xabsiga dhexe magaalada Boosaaso iyo 2 askari oo ka tirsanaa ciidamada asluubta. warbixinta qaramada midoobay ay soo saartay ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in kooxda Daesh oo weerar ka fuliyay deegaanada Puntland gaar ahaan warbixinta waxaa lagu soo qaatay weerar kooxda Daesh ay bishii Abriil ku qaaday ciidamo ka tirsanaa kuwa ammaanka oo ku sugnaa degmada Qandala ee deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Puntland iyadoo sheegtay in lagu dilay askar ka tirsanaa ciidamada Puntland oo ilaa 2 gaarayay. warbixintan ay soo saartay qaramada midoobay ayaa waxa ay qayb ka tahay warbixino 3 biloodba mar ay soo saarto qaramada midoobay taas oo looga hadlo xaaladda Soomaaliya iyadoo wakiilada qaramada midoobay ee Soomaaliya gaar ahaan James Swan oo maanta hortagayo golaha ammaanka ee qaramada midoobay si xaaladda Soomaaliya uga warbixiyo. dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kooxda Daesh oo si weyn uga dagaalama deegaanada Puntland gaar ahaan deegaanada Buuraleyda ee gobolka Bari ayaa inta badan weerar ka fuliya magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland iyadoona inta badan qasaare xoogan lagula beegsado xarumaha ciidamada iyo mas'uuliyiinta Puntland ay ku sugan yihiin. baasaboorka Soomaaliya ayaa qiimihii ugu sareeyay la kala iibsanayaa mid ka mid ah wadamada Yurub ku yaala. baasaboorka Soomaaliya ayaa haatan qiimo aad u sareeya la kala iibsanayaa wadanka Ireland iyadoo $488 qiimo ahaan baasaboorka Soomaaliya haddii aad dalbato wadanka Ireland la kala iibsanayaa. Soomaalida ku nool dalka Jamhuuriyadda Ireland iyo gobolada waqooyi ee Ireland ee dhaca waqooyiga dalka Ingiriiska ayaa waxa ay ka cabanayaan lacag fara badan oo dulsaar ah kuwaas oo la sheegay in looga qaato marka ay dalbanayaan baasaboorka Soomaaliya. qaar ka mid ah Soomaalida oo aan la hadalnay waxa ay arintan ku eedeeyeen inay ku kacayaan shakhsiyaad hormuud u yahay sargaal ka socda waaxda jinsiyadaha iyo socdaalka safaaradda Soomaaliya ee dalka Belgiumka. sarkaalka ayaa iminka waxa la sheegay inuu ku sugan yahay wadanka Jamhuuriyadda Ireland iyadoo warar hoosena ay sheegayaan in magaalada Durban uu ka samaystay shakhsiyaad lacago dulsaar ah uu uga ururinayo dadka Soomaalida ah ee dalbanaya baasaboorka iyadoo baasaboorka Soomaaliga ah marka lagu sameynayo wadanka Ireland laga qaadanayo lacag dhan €320 oo lagu daray €80
oo warqadda dhalashada ah, taas oo wadarta guud ka dhigaysa 400 oo euro u dhiganta $488, halka marka baasaboorka iyo warqadda dhalashada ah aad dalbato safaaradda Belgiumka laga qaadayo 200 oo euro. Soomaalida ku nool dalka Ireland ayaa sidoo kale ka cabanaya in imaatinka saraakiishan macaashka faraha badan sameynaya baasaboorka Soomaaliya ay yimaadeen kadib markii la sheegay wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo wadanka Ireland dadkan keenay isla markaana isagu dalbaday in qunsuliyad ay halkaasi ka furtaan. gudaana daawadayaal warkii aad kala socoteen Warshada TV wanaga inta nabadgelyo.